ku xirmay inter magaca dison bolsh buu qaatay waxaan reeyna halka inter ka doono kor ah kadib dison bolsh buu ku xirmay dison liquid garab buu qaatay filimka kama qaadan sababtoo ah waa support mission logo chibi i got in here stoplosk iyo halkii hore logisa which is tempivis target kuna waa supportigas 15 minute candle baa xirmaya si fiican buu xirmaya 30 minute kan sidoo kale si fiican buu xirmaya soo waxaan rabnaa 30 minute ka furmaya inuu hayga 30 minute ka ixtiraamo oo stoploskayga 15 minute kan waxaan ka rabnaa inuu haddu soo noqonayo interiga marka soo noqono way hadda stoplosk break even keeno macna ma sameeyno soo way ogahay candle ku xiga uu soo noqonaya haddii uu sir u soconayno oo ka xirta 900 ma sha Allah sax ma sha Allah halkaas aan ku xiray 90% waxa hadda trailka stoploska break even bankeenay $900 waxay ahayd yaa kuni hal boqol bisi ilaa $900 baan ka xidhay so beautiful masha Allah yaraan break even bankeenay masha Allah tartan qurux badan buu ahaa aan kula qaatay si fiican buu dhaqay masha Allah